bardan ney? Ha de çok da. Ota bardan ney? Meşi baba. Bagan uadnon, itten kabuga ney? Ko bardan ney? A bardan ney? Ota bardan ney? Ha de çok da. Meşi baba. Bagan uadnon. Tak boga nahi ko pad padar nahi warran ilaahay ba mahadle maanta ino saxiray oo ino fududeeyay inaynu fulino hawlgalka lagu banaaynayo wadada bibsiga oo facekeedii labaad oo maanta fulintiisii iyo wada banaantiisii la bilaabay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shacab weynaha iyo dadweynaha halka ku dhaqan ee amarkii qaatay amarkii la siiyay saddex bilood ka hor ayaa dadweynaha halkan la siiyay oo la yiri alaabtiina ka furfurta intii furo weyday unba saaka operationka lagu sameeyay dadka intii goobta ahayd ee furatay ee amarka dawladda qaadato aan u mahadcelinaynaa inta kalena iyagana waxaan u leenahay waxaan uga digaynaa qof wal oo shacaba oo wado soo galay inuu wadooyinka iskaga guuro arsaaqada wadada ma taalo waxa weeyaan dadweynaheennu badanaa waxyaabaha caadaystay waxaa ka mid a qof walba inuu wadada soo galo wadadu waa dan guud cidna ma leh waa waxyaabuhu ilaahay nagala xisaabtamayo qof kasta oo basharana mas-uuliyadda waa wadada ka saaran marka mas-uuliyadda wadada aynu wada ilaalinno annagu ka dowlad hoose ahaan ma jeclin dadka inaanu dhibno oonu xoog iyo awood ula tagno ma jeclin ise dowladnimadu waxa weeyaan ciddii dowladnimo u baahata dowladda waa u diyaar marka wadooyinka waa la furayaa lix waddo oo kale ayaa qorshaysan oo lagu soo socdaa digniinaha marka guddoomiyaha degmadu ku siiyo ee lagu yidhaahdo ka guur isla markaaba amarka waa inaad qaadataa aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa shacabka jamhuuriyadda soomaaliland shacabka reer hargeysa sida wanaagsan ee qiimaha leh eed noo garab taagantihiin waa idinka mahadcelinaynaa maxaa yeelay saakaba hawsha amniga iyo nabadgelyada inoogu dhammaatay wax allo wax dhib oo dhacayna ma jirto dadka iyagoo waanu jecelnahay waanu garab taagannahay markaa saaka hawshaasi inooma qabsoonteen haddaanaynan garab taagnin.